هلا انت كان الحزب الحلو هاي هديتها تاسك فورسي هديتها حب المدرسي انت ورسكيتي وحد ايجا قفلا انا قبل الحوينه سوداها وقد عدنا يا دلك لو النظام قبل يا حنكو ما مولى يوم سيدي ما تحتويدي سطعي ولا قال لك ما تحتويدي سمد حوينه سايتاي او مد حوينه ودي تيجي مد حتويده وانا حسين بكره اقاسمه ماليته وانا تشبلها بكره حقي سي قاركا واتشبلها بكره تليه سي عيدك عيد ما ده يسي واجب لعبك ورق روح ورودك وروح دي سوى تسامع سياسي عالي لو قرروا كم ده هاب سياسي انت حسب لو كلية ايا ساكا هل كان اسكاق حسي ليه حبيني ما دي ايا كم ده هانشا حسب لها ساقونا الشيقي ان لقى هوري استاقي ترتن كي هو قلي لها مشارحين تقوتر تميسا بدون ياشا حسب لها ايا كلية سياسي وحاول ايضا بكرة تكونوا جيدي مدحوين اثمان لان مسرديح العبد maalintii hore halkan ka ilaamiyay musharaxnimadeeda gudbintii quruxda badnayna ay gudbiseen wixii dareenkayga iyo laabtayda ku jireen malabaadkana waxaan u mahadnaqayaa xisbiga kulmiye gudoomiye ku-xogeenka ah labaad ee xisbiga waxaan maanta halkan isugu keen yeelay inaan idiin sheego musharaxnimadii halkan aan kaga dhawaaqay wax iska bedelay iyo duruufaha saameeyey midda saddex wiig laga joogo markii ugu dhashay dareenka inaan isu sadexo jagada gudoomiye ku-xogeenka koowaad ee xisbiga ayaa waxaan u tegay gudoomiye ku-xogeenka labaad ee xisbiga oo ninka gacanta ku hayay xisbiga maamulaya waxaan u sheegay inaan ahay isagoo ay garanaya xubintaan ahay xisbigana aan wakiil ugu ahay task forceka komishinka qaranka doorashooyinka inaan door iyo doorkan inaan gala golaha dhexo saan isu sadexo jagada gudoomiye ku-xogeenka koowaad sidaa darteed waxaan u sheegay in laba qof oo midahaa gudoomiyaha xisbiga ee gobolka yuusuf axmed maxamed oo walaalka ahaa iyo gabadh la yidhahda milgada ahwad xigaal in labadaa qof kii la doono laygu bedelo labadabaan qoraasho kasoo sameeyey gudoomiye ku-xogeenka si waxaan buyi soo dhaweeyey tufact dadko ale ninkan dadka bilaadanka u mahadnaqan ilaahayna u mahadnaqo waxaan u mahadnaqayaa halga waa mahadnaqaygaa si kalena u qaato oo uu moodo inaan ina wax kale u jeedan laakiin anigu wixii ilaahay igu ogaa un baan maanta ka hadlaya ha waayo qof wax waxaan lahay qof wax weye wixii runta aynu ka sheekow liiska habeenkii la qorayay baan ugu tegay gudoomiye ku-xogeenka ugu yeedhoo idhi caawan liiskii samaynanaa waan ugu tegay xisbiga dabadna waxaan ku dhihi waa iga diyaar aniga inaan kula hadashiyo wuxuu waan uma baahnine halacna gudoomiyenimo xisbi ugu jiri karaa dhexe gudoomiyehna waa tiraan qaaday laakiin milgada awoodna waxba kugu bedeli maynay annaga xubin ku siinay magacaygiina waa la qoray liiskii baa sidii laygu gudbiyey guddiga diiwaangelinta ururada loo geeyey waxaa la geeyey kabacdina halkii kaadhka lagu daabacayay oo ah sagal jarto numberkayguna 126 buu ah maadaamaan ogaanin isasharaxaya inaan ahay aniguna aan isaqaano ragga tartamayana aan garanayo waxaa mar walba dareenkayga ku jira inaan la socdo liiska anigu og in la dhibaateyn karo maadaama aan ahay musharax markaan ogaaday liiskii daabacadda inuu tegey oo intaasoo huruuda uu maray ayaan halkan maalinimadii sabtidii kaga dhawaaqay musharaxnimadeen markuu ilaacadda ka baxay ee la dhegaystay halkan markiiba inagu markaynu halka ka tagnay miidiyaha markii hore soo gelisay ba halka badad yaacayabay oo madaxtooyada ka socda waxaa dhacday isla subaxii axaddaa lala hadlay halkii lagu daabacayay kaarka waxaa la yihi kaarka cali axmed maxamed yaa la daabacay sidiisa aloxi ninkii sida quruxda badan ay soo dhaweeyey gudoomiye ku-xogeenka labaad ee xisbiga ayaan la hadlaa kuli maxaa isbedelay arrinkiina wuxuu igula orday madaxweynaha horta waxaanima waxa igu haysataa xubin kaarkii ay siiseen xubintii qolaha dhe haddaa tii igu haysataan iska qaatoota walaashay igu bedele qotaniyadii baa diyaare hata warqadiina waxay yidhahdeen maca taas baa lagugu bedelay lama ogola arrinkaaguna wuxuu yaallaa xagga sare ilaa ad madaxtooyada tagto lagaa soo laga halkaa aad iska soo fardaamisho musharaxnimo laguma ogola qota arrinkaygu bartaas hankaygii
iyo la tashii faraha badnaydan la soo sameeyay dadka reer saaxil oo quluubtooda ka guuxaysa doonaya inaan reer geliyo madaxweynaha ay gacantiisa ku dhibaatay. madaxweynaha ayaa diiday ujeeddo kalena kama laha xubin golaha dhexana laima waayin isla xalay buu 60 xubnood soo qoray 53 bandhig ahaa iyo 15 guddoomiyaha kula ahaa iyo 15 madaxweynaha xalay buu 60 kaasoo qoray 40 isku leediyey laakiin ujeeddadu waxa weeye qof miisaan leh oo reer saaxil oo tartaba ayaan u qoray madaxweynuhu habana washii wuu kala abtiriyey siduu maalinba reeraha horan ahaa baxa walacbaa galaa xagga reeraha ah warle imaanta nac imaanta wuxuu maraya halka ciise muuse ciise muuse ayaa nac imaanta galay madaxweynuhu maalinba qol uu nici jiray awal garxajis buu nici jiray waala habar jecluu nici jiray maanta nici horta ciise muuse maraya waxaan leeyahay anagu nac kuma hayno wanaag baan ku hayno inankayga baan ku boodinay haddaad se u kala abtirisay ah taadaan kula qaadan madaxweynuhu taada ayaan kula qaaday waa sahalkii ku geysaa waa sahalkii ku geysaa baan u leenay aan musharaxiinta kale iga dambeeya reer saaxil waxaan leeyahay warbarxal inaa farta baa lasoo qoray isku reereen saa u tartami doontaan ilaahay baa ogey bal miduun isugu taga balba hadda miduun midkiinuun ha tartamo ninkaas wuxuu calawalaynayaa nin maxamed cabdilaahi la yidhaahdo iyo cabdixasiis waxba uguma dhexeeya reer saaxilla waxba uma hayo waana intaynu arki doonaaba waa 20-ka bisha dadka reer saaxil waxaan leeyahay tashada ninkaas walcaba haya isa buuse uu ka walahay tashadaan leeyahay oo intay goorugoor tahay shalayta waxaynu ku codaynay ab oo berita ood ku codeeyo wadada waxa la leeyahay samaysta intay goorugoor tahay taas waa iga taha waxaan maanta halka kacaya caddaynaya maadaama ay xisbigii golaha dhexe iyagu iga joojiyeen oo idee xubinnimadii iyagu iga joojiyeen oo nuucu xaggooda ka yimi anigu xisbiga kale kulmiya xumaan uma hayo ninkan haysta waa madaxweynaha oo keliya aniguna waxaan leeyahy intii kale xisbiga xilu hayay hadday tahay task forcei hadday tahay xubinnimadiisii intii waa iskaga tegey maanta laga bilaabo waa de iyagaa yiriyo iga tegey mar hadday ii diideen ay u quuri waayeen anigoo 22 sano xisbiga ka mid ahaa inaan tartamo waa nin kuu diiday inaad tartanto masii joogisteenkii 3 qurux ma malahay madaxweynuhu wuxuu noqday madaxweyne qabyaalad caadiisay boqof qof ka dhowiya daaquud buu marayaa imika halkuu marayaa waa qayb daaquud aan qurux badnayn aan qurux lahayn ayuu marayaa waxaan leeyahay warbixilka ummadda la kugu aamintay iyo sida quruxda badan ee dadku kuu soo doorteen bal wuxuu tixgeli oo dadka soomaalilan wuxuun maqal wuxuun maqal oo dadka dooristooda nidaamkan ay caruurnimada ku dheerantay casabiga ahna meel ku gaarsiin maayo qurux male sharaftu iyo karaamadu waxay ku jirtaa iyo dadnimadu waxay ku gataa somalilan oo mid ah waxaa dee igaga filan aniga madaxweynaha siduu dheeha uga daadinaya dalka uu nidaamka qabaliga xun ku maamulayo sida madaxtooyadiisu tahay udheega madaxtooyadiisu madaxweynaha say tahay waa madaxweynihii waa dijigii madaxtooyada waa nin xuseen boqora agaasimihii maaliyaddu waa nin jibriil boqora xogihiisii gaarka ah waa jibriil boqora talihiisii ciidanka ciidamada haysta waa jibriil boqor war qurux war wadanka quruxdiisii waa disaanle afartii madaxweyne kaa horreeyay bal hadda mid walba eega bal hadda mid walba eega afartaaba soo xeexayaan horta qarankii halkuu marinaya oo halka waxaan leeyahay ilaahay qarankan ha kaa badbaadiyo adigana qofnimada iyo damiirka allah ku tuso asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waya calow kolii dhexe waa lagaa saaray sida shee kolii dhexe kaarkiisii waa laguu diiday